durdurmeed ayaa nagala socotaan waxaana la joogta maamo Soomaaliyeed oo garle ee dadka inta badan waxyaabaha ay kala kulantay sheekooyin kale oo xiisad badan ayaan weydiin doonaa muqaalka like sar oo saaxiibadaad u sheer garay soo dhawow asxaabta magacaad u sheeg Maryama Yusuf Nuur aye waa dhawahay durdurmeed aad u salaama iyo inta ku xiran dhamaantii waxaan leeyahay soo dhawaada waa walaashiin Maryama Yusuf ene maanta atoosh yare halkan kula kulmay waana beerta banaadir waagad ene waxaan ka walraa oo iga wareysan raba gerkan uu yiri waa yaani wuxuu ku cusub tahay dumarka Soomaaliyeed inta badan lagu ma arko hal iyo laba muyaani inta badan ma lahan een dhibaatooyin aad kala kulanto bulshada dhexdeeda ma jirta ene dadka yaani way la yaaban yihiin qof qofka kala u yeeraa wuxuu leeyahay gabadhaas garka la fiiri gabadhaas fiiri uu ka xishoo siina laakiin ene qaarna yaani uu ka soo baxaa oo qaarna fiir u leeyahay sida aad aniga oo kale fiiran u leeyahay familkayga qaar kala leh oo garkaan leh oo dumar ah ay ene daday daawo ka soo saartay way jirtaa laakiin aniga fiiran u leeyahay mana inta badan kama cabsado garkayga lama xishoodo awl kulan sheer ah xiri jir la ka iska daayay si caadi aan garkayga yaani u soo bandhigay een hadii aan kula kaftamo xaqii shukaansiga een ragoo kala marka shukaansanaysid ma jirta dhibaato ama cabsi ay kaala kulma may may ma jirto waayo aniga caruur aan dhalay alxamdulillaah caruur badan waa dhalay caruur ay joogto haddartan wax walba kama qabo qof oo igu nacana ma aan arkin qof walba soo dhaweeyaa marka wadooyinka aad mareyso een oo kale gabdhaha qaab noocay ku soo dhabeyaa gabdhaha aad u jecel yihiin een in badan way wareystaan waxay dhaan baagirkan waa ku qurux badan tahay gerkan ma sha Allah dumarku way soo dhaweeyaan ay laakiin ragga qaarna waxay leeyihiin maxaa ka soo saara baan in maanta misanaag muxuu ahaa masuubta ilmo soo dhashay ma loo guursaday aba amaan intahay soo baar isbitaal tag wax noocaas ku leeyihiin laakiin aniga waxaan marmar wala kaftamaa waxaan iraadaa yaa nin ahayna naagahay waxa lagu ogaa karaa walaashaa igu dar marka marmarna taas uu la kaftaa marna waa ka gaabsadaa marka bulshadeena alxamdulillaah waa bulsho iska fiican oo iska shaqtara badan marka culays igu ma hayo alxamdulillaah een dad badan ayaa caawa ku daawanaayo oo durdurmeed iyo ku xiran een rag iyo dumar ba ah een waxa laga yaabaa dadka qaar inay is arkin sheekadan dumar gar loo kale oo Soomaaliya ay ku yarta ma jirta way jirtaa dumarka oo garka leh way ku yarihiin inkastoo haddartan gabdha sameysan ay la arkay oo garki raadinayo laakiin qof oo dabiici uga soo baxay oo anigoo kale waa hal iyo labo gabdha kale way jiraan oo dabiicigaas uga soo baxay laakiin way ku yartahay een ma dhigi karaa gabdhaha sameysan aday ka masiiraa waa la dhigi karaa in badan waa la dhigi karaa markii arkeen macnaa qof wuxuu arkayaa dhahay gabadhaas garka way ku qurux badan tahay dumarkana way jecel yihiin quruxda qurux markii la sheego way raadinayaan wuxuu ku qurux badnaadaan maxaa fariin oo gudbileed aday ahaan waxaan leh horta gar oo ilaahay kaa soo saarin inaad iska soo bixido ma wanaagsano haduu ilaahay kaa soo bixiyo alxamdulillaah way qurux badan tahay laakiin adiga raadsanino iska daa dumarnimo ilaahay ku siiyo ku ekoon ku dhiil lahaa walaashay cadee een asxaabtu waa arkaysan caawa halkaan ay fadhiisaa xagga heesaha ka warasay isku tiin ene heesaha aad iskuma wanaagsanin waa iska daayay badanaa sheekaday dhahaan beejkayga sheeqa beej ay furan oo sheekaday dhahaan TikTok-ga markay heesaha iskuma fiicnin Qur'aankana Qur'aanka walow aan meel fiican ka gaar laakiin dhageysigiisa aan fadsadaa waa gab een gabdhaha Soomaaliyeen maxaa tala siinaysa gabdhaha Soomaaliye waxaan tala siinaa qaasatan gabdhaha TikTok isticmaalo ilaahay ka cabsada kuwa carabka durana kuwa faluuraha durana wala hawla aniga kuwaas ma taageersani boqolkiiba boqol ma taageersani waayo naadsanka iyo carabka iyo waxaas wax gaalo inaad yacni raacdo oo ku dayato waa laga fiicanyahay waato nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam uu ka digay in lagu daysto gaalada marka baayo iska daa qurux waa mid uu ilaahay ku siiyay waa qurux badantiin afrika dadka ugu quruxda badan ku jirnaa alxamdulillaah quruxna siiyay is astura ilaahay ka cabsada noo qariya dheemanka iyo dahabka ilaahay na siiyay
أصحابته أركيسان دمان تيم بدردر ميديا يا نجلا سعتين أنت بدل ما قعدة دت كإني السويديان أيا لقيا با أصحابته ما قعدوا شيء ما قعي يعني كان ماري يوسف نور على دها لكن دت كويحي جو قرن أوجي تلا رب كوفلن واجد تلا رب كوفلن قصة رواية وأني إقاس وحمبارسن قصة أدو رواية أنت لجوس وكوبي كرين ولو أنا تعلى سنة أنت خوس وبرديقة لكن قصة حمبارسن تم جعس واتاي إن وحير من جح سوس كرتا قصة تعلى حمبارسن تاي مرك قصة عاس هذا مدونا يو إن أنت كله وذا جو وما سنتين وقصة تعلى واتاي إن مريان إن تلا رب كوفيلان عادي ما نوع أركيسان وجبد وجوه سجر لي يكون المجال المقدس عاصمة دلك الصومالية إن ما أنت أي واحد كوكلنا بيرت برادر ورئيسان أي كسر دمني لما أنت مقالك لايكسر وسيشير جري وصاحبك نعتوشر كاميرا ما جدودو دردر ميديا يعني جلس سعتين نبتقلي